halkan waa dhanka wararka daawada yar waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaali caalamka qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta afgembiga madaxweyne Farmaajo waqtiga lagu dhawaaqi doono jeneraal Odowa uu heegan buuxa geliyay dhammaan ciidanka xoogga dalka ciidamada baabaad wato oo Muqdisho lagu arkay maxaa dhici kara 12 Abriil wararka ugu dambeeyay ee xaaladda dalka ayaa daawan doontaan u diyaar garooba daawadayaal ku bilowna xilli dalku ku jiro khilaaf doorasho aad u xoogan ayaa waxa soo baxay war la xiriira in madaxtooyada Soomaaliya ay damacsantahay afgembi buuxa gaar ahaan madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqi doono in ciidamada military ay dalka la wareegeen maadaama xaaladda doorashada ay meel halis marayso madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa la sheegay maalmihii la soo dhaafay inuu ku howlanaa diyaarinta ciidamo xoog leh oo dalka guud ahaan la wareega ciidamadaas ayaa lagu diyaarinayay 2 xarumood oo kala ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xerada Turkisoom ee dowladka magaalada Muqdisho sawirro iyo muuqaallo oo helay dhanka wararka ayaa muujinaysa ciidamo wata dabaabaad ciidan iyo sidoo kale ciidamo si gaar ah u tababaran oo u socda dhowr horin oo sidee militariga u sameynaya dowladus ballaaran ciidamadaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan ciidamo ka tirsan unugga sida gaarka u tababaran ee armada ciidanka gorgor iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale waxaa la fahamsan yahay dowladuskaas inay qayb ka yihiin unugga ka tirsan ciidanka nabad sugidda gaar ahaan garabka hubaysan ee loo yaqaano gaashaan kuwaas oo la fahamsan yahay inay dowladusku soo bandhigi doonaan xerada Turkisoom ee magaalada Muqdisho saacadii la soo dhaafay madaxweyne Farmaajo ayaa waday dadaaladaas waana mid loo malaynayo in magaalada Muqdisho lagu arko maalinta 12 Abriil isla markiiba qeyla ayaa kasoo yeertay oo siyaasiyiintu waxay ka digeen waxa soo socda 12 Abriil siyaasiyiinta kale oo madaxweyne Farmaajo taageersan ayaa si weyn u difaacay dadka difaacay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda la xiriirta maalintan ayaa waxay soo kordhayay walaac laga qabo maalintaas xaaladdu siday noqon doonto madaxweyne Farmaajo ayaa la fahamsan yahay in 12 Abriil uu ku dhawaaqi doono in ciidanka militariga ay dalka la wareegeen madaxweynaha ayaa ka qayb gali doona munaasabad ka dhacaysa Turkisoom halkaas waxaa ka hadli doona taliyaha militariga sida qorshuhu yahay isaguna waxa uu sheegi doonaa in dalku u galay xaalad military isla markaana ammaanka iyo kala dambeynta la soo celinayo isla markaana Al-Shabaab la dagaalamayo waxyaabaha kale ee dowladdu ka digi doonto waxaa ka mid ah kala qaybinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isla markiiba qorshahan fila Soomaaliya markii diyaarsay waxay ku wargelisay maamulka Koonfur Galbeed inuu doorashooyinka dalka qaadaco xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka in looga waco magaalada Baydhabo sidaasi darteed madaxweyne Farmaajo uu sheego in dalka la isku celinayo oo dalku uu amarayo xaal uu kala tago taasi waa ceeb ay ku tahay roob la ayay leedahay fila Soomaaliya sidaasi darteed waa qorshe hore looga sii shaqeeyey taas ayaa la fahamsan yahay sidoo kale inay abuuri doonto jawi aysan jeclaysan siyaasiyiinta qaarkood waxaana u fududaan doontaa madaxweyne Farmaajo tallaabo kasta oo dalkan ka doonayo in uu si isagu u rabo uu markaasi u fushado mucaaradka ayaa si weyn tallaabadan uga digay Cabdiraxmaan Odowa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fiqi Mahad Salaad Xasan Sheekh Axmuud Xasan Cali Qeyre Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa tallaabadan si isku mid ah uga digay dhanka kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa iyana u muuqda inay arrinkan u arkaan halis guud oo dalka ku soo wajahan waxayna sheegeen in la gaaray xilliga wax laga qabalahaa jeneraal Odowa ayaa sidoo kale waxaa la faray inuu heegan buuxa geliyo dhammaan ciidanka xoogga dalka saacadii la soo dhaafay ciidamada militariga oo ka yimid gobollada shabeellooyinka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay wadooyinka magaalada caasimada dadka qaar ayaa ciidamadaasi u fasiray inay ka tirsan yihiin badbaadada qaran balse jeneraal Odowa ayaa wadooyinka dhigay ciidamada militariga si loo dhimo awoodda ciidanka booliska iyo hay'adda nabad sugidda farxan qaroole oo loogu yeeray fila Soomaaliya ayaa la faray in ciidanka booliska uu xiriir gaar ku xareeyo inta militarigu ay hayaan awoodda dalka jeneraal Odowa ayaa noqon doona qofka ugu sareeya ee amarkiisu ka shaqeeyo ayay leeyihiin mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeli doonaa in ayse jeneraalka ka hor imaan haddii kale militarigu wax walba ayay samayn karaan sidaas ayaa lagu cabsi geliyay
hanka kala waxa si kordhaya talaabooyinka kale amniga la xariira taas oo caqabad ku noqon karta wada jirka dhanka kale waxa isla markiiba nabad iyo nolol ay ka shaqeysay in beelaha magaalada Muqdisho kuwa ugu awood badan ay isku daydo dhexdeeda inay ka abuurto khilaaf si aysan labadooda wada jirkooda aysan fursad ugu noqon inay ka hortagaan haddii afgembi dalkani uu ka dhacayo beelaha Abgaal iyo Habargidre ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in nabad iyo nolol ay ka shaqeyso qayb ahaan inay isku dirto Cali Maxamed Geedi oo hadlay waxa uu sheegay in beesha Habargidre oo markan xukuumadda ku badan ama xukuumadda hoggaaminaysa isagu tusaale u soo qaadanaya Maxamed Xuseen Roble inay diidan yihiin horumarada uu sameynayo jeneraal Odawa Yuusuf Raage waxuna sheegay in beeshi Abgaal weligeed ay ciidanka soo hoggaamin jirtay isagoo tusaale u soo qaatay jeneraal Daa'uud sidaasi darteeda waxaaba lagama qaba karo ayuu leeyahay Cali Maxamed Geedi taasoo halis kale lagu tilmaamay dadka yaqaana nidaamka qabaliyadda ayaa sidoo kale aad u badanaya waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay in ay jiraan xubno kusoo duulay maamulkiisa islamarkaana sanadihii sagaashameedkii isbaar dhigay jiray deegaanada maamulkaas waxaa se difaacay aragtidiisa siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho Cali Raacle ayaa kamid ah dadka ku tilmaamay geesi qaran islamarkaana dadkiisa iyo dadkiisa ku hoggaamin kara wadada nadiifka Cabdikariin Dhalac oo kamid ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee haatan waqtigoodu dhammaaday islamarkaana kasoo jeeda magaalada Galkacyo ayaa sheegay inuu raali gelin ka bixinayo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed uu kula kacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble taasi waxay muujinaysaa halganka nabad iyo nolol ee ku aadan kala furfurka qorshaha Maxamed Xuseen Roble beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiiyay digniino muuqda waxaana loo sheegay in dalka hadii laga eriyo hadii ay sii joogayaan in fila Soomaaliya ay ka go'do qorshahaas balse waxaa lagu wargeliyay in isku xad gudbin midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka kale cadaadiska beesha caalamka ayaa la fahamsan yahay inaysan wax weyn ka bedeli karin iyadoo tusaale loo soo qaadanayo afgembiyadii dhowaan ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha qaaradda Afrika dalalka Senegal, Guinea iyo dalal kale ayaa oo ay ka mid tahay Sri Lanka ayaa afgembi militari ka dhacay mana jirin isbeddel weyn sidoo kale dalka Suudaan ayuu ka dhacay afgembi mana jirin wax laga qaaday dowladda federaalka midaas iyo dillisanayaan saraakiisha aadka ugu dhow fila Soomaaliya waxayna leeyihiin isku celinta dalka ayaa wax walba ka muhiimsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si toos loo cadeeyey inuu sahaatan doonin in doorashadu ay qabsanto inkastoo laga warsugayo waxa uu ku dhawaaqo 19 Abriil isla markiiba siyaasiyiinta taabacsan fila Soomaaliya ayaa si cad u sheegay mucaaradku inay diidan yihiin dhismaha ciidanka xoogga dalka inay arkaan awoodda ay soo bandhigi karaan ciidamadan ayaa la sheegay inay noqon karaan ciidamadii ugu awoodda badnaa tan iyo burburkii dowladdii militariga kadib ciidamadan oo lagu diyaariyay xerada Turki Soomaa magaalada Muqdisho ayaa laga dheehan karay muuqaalkooda iyo kuwada gaadiidka gaashaaman oo si qarsoodi ah Turkigu dalka u soo geliyay iyo sidoo kale kuwii hore loo ogaa ay wateen sida kuwii Shiinuhu keenay kuwii Turkigu keenay kuwii ay keentay Khadar iyo gaadiid dagaal oo kale oo ay ka mid tahay mid kuwa ay dowladda ku wareejisay dowladda Ingiriiska isku geyntooda ayaa waxay yihiin ciidamo badan taasina waa mid walaac ku abuurtay ciidamada sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saansaanta iyo sidoo kale ciidamada dabaabadyada wata oo Muqdisho ku sugan waxaa dad badan isweydiin karaan waxa dhici kara maalintan iyo sida uu noqon doonto xaaladda dhanka kale xaaladda guud ee dalka ayaa waxay ugu jirtaa mid gabadhacleynaysa ama meelo kala duwan taabanaysa xilli mucaaradka kooxaha kale ee siyaasadda ku lugta leh ay isha ku hayaan waxa ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho haddii isku hor imaad uu bilowdo durbaba waxay saameyn doontaa guud ahaan gobolka Geeska Afrika Soomaaliya waxay sidoo kale warqado u dirtay dalalka ciidamadu ka joogaan qaarada Afrikana ka tirsan ee Soomaaliya ay ciidamadu joogaan sida Uganda, Djibouti, Ethiopia iyo dalal kale waxaa la faray inay isku xad gudbin madaxbanaanida sidoo kale dowladda federaalka gaar ahaan fila Soomaaliya waxaa fursad u ah ciidanka AMISOM in la bedelay isla markaana haatan ay tahay AMIS waa hawlgalku meer gaar ah mana qaadi karto tallaabo aysan ogeyn dowladda federaalka sidaas darteed madaxweyne Farmaajo wuxuu ku wargeliyay ciidamada AMISOM in hawlgalkii loo diro oo kaliya ay qaban karaan AMIS ma awoodaan inay meel weeraraan ama ay ka hortagaan kaliya shaqadoodu waxay tahay in meeshii loo dhiibo dowladda federaalka ay ku ogtahay ay joogaan haddii lagu amro inay dalka guud ahaan iskaga baxaan dowladda federaalka way awooddaa inay dalka ka saarto taasina waa midda koowaad ee lagu dhimay awoodda AMISOM
madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu ka faa'iideysto ciidamada AMISOM ee dalka ku sugan maadaama ay hoos tagaan taliska AMIS sidaas darteed jeeraa odowa ayaa awooda inuu howlgalka uu rabo uu diro wuxuu sidoo kale ka hor istaagi karaa meelaha ay joogaan iyo meelaha howlgallada ka sameynayaan tusaale ahaan kuwa Kenya ayuu dhihi karaa isaga baxa magaalada Kismaayo waa fursad kale oo fal Soomaaliya u soo hoyatay gudahan daawadayaal intaas waxaan ogaa warkanka wararka tan inta markala kulmeen xaqiiqtiina sida ay nabadgelyo